iyada oo maalintii shalay ahayd qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley ay sheegeen in maayarka Gabiley u gudbiyeen warqad qoraal ah oo ay ku saxeexan yihiin, isla markaana ay ku dalbanayaan in loo qabto kalfadhi aan caadi ahayn oo ay doonayaan inay xilka kaga qaadaan maayarka Gabiley iyo ku-xigeenkiisa. Ayaa haddaba TV-ga caalamiga ah ee Star TV waxa uu maayarka Gabiley wax ka weydiiyey inay jirto warqadda qoraalka ah ee xildhibaanadu sheegeen inay ku saxeexan yihiin una soo gudbiyeen maayarka, kuna dalbanayaan fadhi aan caadi ahayn oo ay ku dooranayaan maayar cusub. Ayaa waxa uu ku jawaabay maayar Maxamed Amiin: waraaqdan runtii waa waraaq la arafsan, waxa ku saxeexan 7 xildhibaan, waxaana ku mudaysan tahay 20-kii bishii 4-aad ee 2 oo waraaq waqti hore 3 bilood ka hore la qoray lana saxeexay. Ma hubno imika in xildhibaanada 7-dii waqtigaa la joogay ay ku wada socdaan arrintan. Waxay ka hadlayeen xildhibaanadu xilka qaadis maayarka iyo ku-xigeenka ah, xilka qaadista maayarka iyo ku-xigeenku dee sharci bay leedahay oo shuruuday leedahay oo waxa weeye maayarka iyo ku-xigeenku waxay metelaan golaha deegaanka. Golaha deegaankana sida sharcigu dhigayo 14 xildhibaan baa eedayn kara maayarka iyo ku-xigeenkiisa oo xilka ka qaadi kara. 4 xildhibaan oo dee gidaar ka hadlay annaga xilka nagama qaadi karaan. Annaga iyo golweynaha intiisa kaleba heshiis waxaanu ku nahay inaanu muddada yar ee kooban ee golaha ka hadhay aanu u shaqayno si ka adag sidaanu awalba u shaqayn jirnay, si golahu uga tago wax dhaxalgala oo wax weeye bulshada wanaageeda iyo horumarkeeda ah. Taasaa noo ballana waqtiga la ilaaliyo iyo maalka ummadda aanu u hayno intaba inta la xafido si adag oo wax weeye howlkarnimo ku dhaahan tahay loo shaqeeyo. Xildhibaanadu waa haddaba kala baxay oo xubnaha aynu arkano maalin walba hadlaya iyagu arrintaa way ka soo horjeedaan. Iyaga fikir kaloo isleeyay malaha marka horeba golaha deegaanka dee aragtidaasi u yimaadeen ayaa ku jira oo aynu waqti yara haray ay hantida ummadda faraqabsiin ka helaan. Taasina maaha wixii aanu meeshan u nimi, ka yeelanana maaha, waxaanu ka aqbalana maaha. Ummadda waa u dhaaranay, waxaa ugu dhaaranay inaanu hantideeda u ilaalino, cadaalad ugu shaqayno, waxa weeye isku duubnidoodii wanaagooda ka shaqayno. Halkan inaanu u shaqayno ummaddaanu u nimiye inaanu ka shaqaysano maanaan iman. Marka waxa weeye ama ha qayliyaan arrintaas, saaraanu ka aqbalano maaha. Aanu idinku baaqanaa inaad dib ugu soo noqotaan sharciyadda, mas-uuliyaddii iyo waxa ummaddu idinka filisay aad dhowrtaan ugu yaraan ummaddiidi soo dooratay. Arrinta kale ee waxa weeye been abuurka ah ee shaqsi weerarka ah ee dhammaan ka soo horjeeda shuruucda dalka, dhaqanka iyo diinta Islaamka ee nimankaasi caadiisteen, tallaabaanu ka qaadi doonaa dhowaana insha allahu tacaala. Haddii iyo wixii soo waayeen sharciga ixtiraami waayeen, sharciga la marin doonaa. Waa Cabdirisaaq Axmed Hayaan, ilka case, Star TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.